kuuriyada waqooyi waxay ku bilowday sanadka cusub horumarin dheeraad ah oo ay ku sameyneyso barnaamijkeeda nukliyeerka iyo sidoo kale yuraniyumta ay farsamayso kim jon-uun hogaamiyaha kuuriyada waqooyi wu wuxuu amar ku siiyey ciidamadiisa in la kordhiyo xadiga yuraniyamta la farsameeyo hogaamiyahan mayalka adag wuxuu sidoo kale amar ku bixiyey in kor loo qaado da awooda dhanka gantaalada ee dalka waqooyiga kuriya kim jon-uun wuxuu amray in la kordhiyo gantaallada rabadhka ah ee ay soo saaraysa biyong yang si uu yidhi looga hortago khataraha ka imanaya maraykanka iyo koonfurta kuuriya waa sida uu hadalka u dhigaye war maanta ay daabacday warbaahinta dowladdu ayaa lagu sheegay in waqooyiga kuuriya isla maanta ay tijaabisay gantaal ah kuwa lidka dhexe taasoo uu goobjooga ka ahaa hogaamiyaha kuuriyada waqooyi waa noo muhiim wakhtigan iyo lagama maarmaan inaanu kordhinno farsamooyinka hubka nukliyaerka islamarkaana kor loo qaado awoodda dalka ee difaac ayuu yidhi kim jon-un oo warkiisa ay soo tebisay warbaahinta dowladda piong yang maraykanka koonfurta kuuriya iyo sidoo kale jaban ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen amarada cusub ee kim jon-uun iyagoo sheegay in markasta ay xaalada kasii dari doonaan waa sida ay hadalka u dhigeen dowladahaniye biyon yang waxay si weyn u xafiiltamaan dalka ay sanadada badan ishayeen ee koonfurta kuriya mareykanka ayuu dalkani taageero weyn ka helaa iyagoo sidoo kale gobolka xulafo ku ah jaban xukuumadda biyong yang oo go-doon dunida kaga jirta